وهجاج داوديال سوماليلان وحسامين بلاران كوية شاي سحر بررقا يسيدو كله أبارها كواسيه أو هادا همار كاسي شعب كسوماليلان سامين بلاران كوية شاي ديگانة دا يقود هم با قبلة دا سوماليلان سيدو كله وحا أبارها سي بحسن اي كتير تاه قبل كا داد مرير غارهان دقمدا أدويني ماير كا دقمدا سيه إبراهيم قصال ايا خد كا تلفن كاسي توسو قتراء أن ماير كسر دو تلفزيون كعد كبرق أفريقيا بالمرة كهرباء واحد وربحين نجا كوبان نجا سيسا حالة عبارد أدويني. أنا تقول دو والله بالمرة كهرباء حالة عبارد كوبا كذاب مريض بني كوبا شما كذاب مريض هو ميلها هو طرنا عبارها هو ميلهان تيجي عبارة بدن هو ميلها جوجل يبتدي أنا مني هلي ilaan yermu yani intii raadna imi ka jiraan ka qayb soo hayn nabi ka dhamaadeen way waxa deegan aad balaaran oo sidii ay sidatan tuulo ka kooban yahay dhowr iyo toban degmoon tuulo yahay laakiin deegaanada ku dhigin way hal magaalo oo biyeeraha yid biyaha ay cabto haysta magaalada Cabdixamaan ilaada way in Allah in ka kale ruuxa lagu dhaamiyo waan garta taro gurayaale oo diin u jira 150 km waxa loo soo dhaamiyay kaba dheere oo sidii xagga nooga sii xiga 60 km 160 km bay guddi u dhaafsa taro gurayaale ee waxii ila had saalax mulaaxa oo khaatimo wadanka meel habeeyaha sidka ama ceel kale oo biyo ku jira nima jirto waxa la yahay waxa soo umada guddi ku cabta way aan waad maasan tahay waxa waxa ay ugu saameynta badan tii wey waxaan ku codsanaynaa in dawladda Soomaaliland iyo xukuumadda madaxweynaha Muuse Diix hoggaaminayo iyo ganacsatada iyo qurba joogta reer Soomaaliland gaar ahaan kuwa daad mareen inay la soo gaaraan dadkan baahiyaha sanadkan ee biiraantii abaarta hayso waxay naftooda ku soo qabsadaan xoolihiina way saamaysay oo marka horena iib ma laha marka labaadna way abaarsadeen oo dee ma laha wax la yeeshanayo way waad maasan tahay maayar way ku baahay baxaan ma laha way waad maasan tahay maayar Soomaaliland wasiirka biyaha Cali Mareexan oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in markaasi 500 oo markaasi riigag laga hirgeliyay gudahaanba Soomaaliland sagow warbixin kooban oo arrimahaasi ku saabsan iyo waxa qabadkoodi soo bandhigayaan markaad ood weyn u soo noqoto iyo guud ahaan baa gobolka Daadmareed maxay xukuumadda madaxweyne Biixi uu hoggaamiyo ka hirgelisay adigoo shacabka u iftiiminaya walaal Ahmed Cabdi waxa fiican gobolka Daadmareed dhamaantii ku tirliigay hal xig ma laha way waxa loo soo dhaamiyaa ee kaba dheer qaybta galbeedka salax liba xamar looga soo dhaadiya ceelal badan oo uudiina laftiisa ilaa 14 ceel waa laga bilaabay waa laga qoday oo intii laga qoday waa loogu talagalay mana isuuro gelin hal ceel oo maanta shaqaynaya ceel yaroo riig yaroo ceel xumo oo iyo su'aaladiina isna wax yara oo xoolo geelasha iyo xasarka uga cabbaan ba ayaa jira maanta ceel kale uusiiga oo shaqaynaya gobolka Daadmareed maaha haddii laga baaday ceel lama laga deynaa may suurta gelin waxaan leenahay wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo xukuumaddaba gobolka Daadmareed uu diray way waxaad tidhi oo aad sheegtay in marka aanay suuro gelin ceelashii laga qoday ma dhulka biyo laga waayey ma waxa la musuqmaasuqay lacagtii loogu talagalay ma shirkadihii baa marka aan hawshii qaban halkay wax ka xumaadeen bal shacabka la wadaag wallahi wala la qayn kulli dilacagta lagu gacanta kuma leeyahay inuu qaan qalabkeeda horta war buuraha kama hayno kuma bixin karno laakiin dhan goro ka dambaysa ayaa riigi la keenay meesha in badan way ka shaqaynayeen waxay isugu diragtay dhul karaan biyo lahayn oo inta cabdi faarax u dhaxaysa ilaa qarbigil ugu yaraa uu diinin
qaani wax ka qarsheen oo dhulku mid taasuba go-aanta u diyoomin lahaanba ay rib weyn ku jiwaday dacid aqoonada hoos loo socoto oo eedanaysano dad fadhidana maanaan anagu gobol ahaanna maanaan geenin dad dul taagan oo ilaashanaysana dee maamaan oo wallaahi mukaaqata hadday war buuraha kama hayo laakiin waxaan u ahay mishantaahi iyo magaalada kabaadgeeda laga qoday shantiiba yaraanay noqdeen laguna sababeeyey inaanay meesha yarahayn oo maxayaashan aanay qaar iyo laga gaaday ahayn marka waxa kasii fiican fahmin baa ku horeysa haddaan la fahmin ba halka lagu hubay kaba dheeriyo kabaadgiisiya ruri laga soo qab laga qoda waa la heli karaa haddii halkan fahmin lagu sameeyana de waa la heli karaa wixii lasoo marayna waxa maanta maadaama biilaanba uu yahay waan rig waad mahadsantahay maayar sidoo kale guddida dalagalka hantida qaranka ee somaliland oo iyagu dhowaan hadlay waxay sheegeen in markaasi riiga qaar ka mid a riigagaasi la musuqmaasuqay lacagtiisi adiguna waxaad ka mid tahay mas-uulkii labaad ee markaasi degmada oodweyne iyo gobolkaasiba ugu sarreeya maxaad u dabageli weydeen arrimaha ma la odhan karaa idinku shaqadiinna qudhigiinna waad ka gaabiseen oo idinkiibaan diyaar u ahayn inaad shacabkii u hadashaan oo markaa aad markaa hawlihii qaranka iyo wixii ay u baahnaayeen iyo adeegyadii u dabagalo oo xukuumadda uga qaada wallaahi aamitigii waa fiicantay anagu horta intaan xilka haynay amaan bulshada dee mas-uuliyadda u haynay inyo koobanbahe intaana wixii aanu goobjooga ka ahayn ama mas-uul ahaan aanu soo gaadhnay kahadalkeeda iyo meelmarinteeda waanu leenay wixii in laga horreeya ama baahida taagan kahadalkeedana 24 saacadood hadday xukuumad noqoto hadday hay-ada caalamiga noqoto iyo kuwa dawligaaba hadday ganacsatada iyo dadka noqoto 24 saacadood waxaanu baaq u diraynaanu leenay dadkan fiigaka loo sameeyo waxa loo qabto ceelaha loo qodo wixii laakiin dee nagaga horreeyey waqti hore ahaa dabagalkoodii iyo halkay mareen iyo waxay ku dhamaadeen de markaana mas-uuliyiin baa joogtay inagoo qalaad oo meesha haystay malaanaas soo gaarin laakiin waqtigan aanu xaadirkanay maanta anugu mas-uuliyadda aanu hayno dowladda iyo ganacsatada iyo cid walba waxaanu leenahay iyo wasiirka biyaah intaaba waxaanu leenahay gobolkan daad meel uga raadiyin ceelalha loo qodo geesta kale biyaha la sheegayo ee xukuumaddu markaa biyodhaamiska ay ku jirto la leeyahay deegaanada qaar baa la gaadhsiiyey somaliland ka kooban tahay idinka wax maydiga yimaadeen naga yimaadeeno biyo badan baa noo yimi wax de xukuumadda noo keentay wax hay-adu noo keeneenba laga guyoo ma xukuumadda way noo keentay imisa weeyantay xukuumaddu idin keentay biyaha korsoo qaadan 120 imisa weeye noogu celi bal tirada inta idin keentay markaa xukuumaddu biyaha horta mara baadhu waa loo soo dirtay dowladda xukuumaddu iyo booliisaha gobolka u dhameeyey way oo 250 qaadan 250 way labadaa gaadhi si joogtaabay imika muddo laabada dhowdhow wadi u joogana u shaqaynaya way deegaanada le biyaha wasiinay u geynayin waa lacagtooda iyo kharashkoodana xukuumadda bixinaysa way marka hore bal maayar si aanu isu waafajino labada booyadood ee laydin keenay waa imise degmooyinka magaalada markaa caasimadda ee oodweyne adigu ee gobolka caasimadda u ah hoos taga afar degmooyin iyo marka tuulooyin la yidhahno waa 36 tuulo xukuma gobolka dalmaga 37 degmo iyo 2 booyadood markaad isbarbar dhigto ma farqi meen u dhexaynin wuu u dhexeeya farqi weyn walmana waxna kama tari karaan laakiin de waxun bay haydun maalmuwaa laakiin marka deegaanka inta baleegi aragtay marka labada booyadood eegto waxaad u kala fog weyiyo ma waxkarin karaan maaha way haddii aan intaa kaga nimaadno xukuumadda iyo waxqabadkeeda sidoo kale maayar in badan waxaa lasoo sheegaa in khilaaf uu ka dhexeeyo idinka iyo markaa adoo maayarkiiya iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oodweyne
khilaafkii ma la dhameeyey, halkay ku dambaysaa hawshii? wallaahi khilaafku kolley iminka degmooyinka somaliland dad khilaafku wuu iska jiraa, wuu badan yahay. Waxaa la iska odhamaynaana waa shaqo daruurkeena kolley iyo mas-uul iyo maamulku waa waxa lasku haystaaye meesha yaalla. khilaafku dee dadka nooli ma kala dhamaado khilaafkuudiiyo xajaal adee dhex taalla iyo danbay ku wada shaqaynayaan. laakiin waxa weyn problemo yaallo imika jira ma jiraan. dawashii aan isku qabanno waan ku wada hadalaa oo ama barasaako iyo tariya qaybku iyo laama kale dowladda laftooda odan doono dadoo nala tagno waxaan isku mari weyno wixii aan isku marno aan naga dhamaysanno oo dowladiska samayno khilaafku. laakiin dee dad nooloo la xisaaliyo maamul iyo ay wax ka dhexeeyaan dee kulli wa isqabanayaan inagoo hadlayaan way hadda mar badan bay shacabku maqleen marka khilaafkaasi. xagee ciladdu ka jirtaa? maadigaa maayar qaldan mise xildhibaanada kula doodaya ayaa markaa aad ku eedaynaysaa? siday wax u jireen? wallahi horta dee qofku dadkan bini-aadamka haysto qof waliba xulbisiyo qof kalaga qaldan qaladkuna maka sameeya qof unbuu raaca qofkan haddii uu bixin u qaldan yahay khilaafka uu joojina. laakiin saanay ula agta anigu markaa bini-aadam balanba ahayo ma odhan karo anigu waan saxanay oo qalad ma lehi ma odhan karo. laakiin dee waxaan aan iskaga horimarayna amal ku hadlayna ma waxaan aaminsanayn in laiga qaldiyay marka ka isku qabanayna ma fikir ahaan dee waan aaminsanay in laiga qaldiyay. laakiin dee marka nala soo gaadho cidda dhaxaa had iyo jeer da qiimayn samaysa oo qalad meesha ku jira ayadka qof kastaana is aaminsan yahay in laga qaldiyay marka doodaya ama uu hadlaya ama uu khilaaf kusoo ka yimaado qof kasta in laga qaldiyay ba aaminsan yahay. waad mahadsan tahay maayar. gabagabadii xukuumadda dadka markaa ganacsatada ah iyo qurbajoogta u dhashay dadka deegaanka oodweyne iyo sidoo kale wasaaradda biyaha, maxaad fariin u diraysaa? waxaan u dirayaa xukuumadda madaxweyne muuse diix cabdi madaxweyneha ka yahay iyo xukuumaddiisaba iyo gaar ahaan wasiirka wasaaradda biyaha cadimo reexaan inay gobolkan daad mareed si gaara loo eego baaxadiisii intu leegii beenaanta haysata in dee lagu qiimeeyo la eego ceera loo sameeyo si dhow loola shaqeeyo. maan fariin ugu diraya xukuumadda ganacsatadana iyo qurbajoogtana waxaan leeyahay diwa gobolkiini gaar ahaan kuwa gobolka daad mareed kasoo jeeda waxaan baaheeshana jilaashana waa dadkiina abaartana deynaay baa keena waan u qaadaa waana dee timaada dee ka qayb qaata sana saddexinta dadkiina ma laleeyahay ganacsata iyo qurbajoogta ilaa aan fariintan u dirayayna waa taa xukuumaddana dee biyaha loo sameeyo gobolka maan ayaan fariin ugu diraya. weeyahay aad baad u mahadsan tahay. kaasi waxa uu ahaa maayarka degmada oodweyne Mr. Qasali oo markaasi khadka telefoonka igu warramayey. aad baad u mahadsan tahay.